gabdhaha markay yaryihiin inay bahalkan oo kale u soo ordaan idinkaa sabab u noqonaayo. Guriga markaad culays ku saartaan, markaad guriga jacayl walaaltinimo iyo waalidnimo ay ku weyso oo aad ku silcisaan oo dishaan, taalo ii geeyey. Waad dareemaysaa isbitaal lacag la'aan dadka loogu dhalinayo, safkeeda uu badan yahay, daryeelkeeda uu yaryahay. Isbitaalkii waxa lii geeyo ee aan ku rafaado. Ugu dambeyn waxaan fooshay oo aan dhalay gabadh. Gabadhii markii aan dhalay ayaa gabadhii naqaska ku dhegay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen gabadhaan 6 saac ee kafka ku jirtay way soo daahday, waxay u baahan tahay oksijiin in lagu xiro. Isbitaalka oksijiinka yaan lagu yaryahay, isbitaalada waaweyn hal la geeyay gabadhaan oksijiin lagu xiro. Markii gabadh dhakhaatiirta uu la hadlayo, waxaa la socday gabadhii dariskeeday habeenkii i wadeysay dhalay oo la qalqalaan ahay sariirtan jiifaa. Wuxuu ku dhahay anigu ma awoodo isbitaal inaan geeyo, hadda oksijiinka ahaysaan igu xira. Dhakhaatiirtu waxay anaga waa ku xiraynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadhaan inay u baahan tahay isbitaalada waaweyn in oksijiin weyn lagu xiro. 6 saac ee kafka ku jirtay way ku soo daahday. Anigu markaan isbitaalka ku jiray 2 maalin waa la yimaad, waxaa la dhahay sariirtan ka kac, xaafadaada aad waad ogtahay isbitaalka. Marba qofaa dhalaayo isbitaalada lacag la'aanta waxaa waay, qofka sariirta muddo hadduu jiifo baxaa la dhahaa qof kalaad tago. Marka waxay dhaheen iska orod xaafadaada tag, gabadhaada laakiin ha kuu joogto oksijiin kugu xirnaado. Waan baxay xaafadaydaa la geeyey, waad dareemaysaa qof la qalqalay. Mar walba waxaan weydiin jiray gabadha xaaladeeda waa sidee, waxay dhihi jiray hadda sidii way ka roonto idhi jiray. 6 maalin markay gabadha ku jirto ayaan waxaan ogaaday in isbitaalkii gabadha weli aan laga bixinin. Gabadhiyaa waxay ii sheegtay maalintii in la dhahay isbitaalkan oksijiinkiis waxba looguma qaban karo, isbitaal kale ha la geeyo. Waxaan ku dhahay walaalow, ma gabadhaan isbitaalka ka bixiso, aniga ka bixinaayo idhahay. Waxaan wacay isaga aabbihiisa, waan u sheegay, waxaan ku dhahay xaaladaasaa jirto, wiilkaagana lacag ma hayo idhahay. Gabadhii isbitaalka ay ku jirtana oksijiinka ee ku xiran waxba uma tarayo, isbitaal kale ha la geeyo. Aabbihiyaa wuxuu u soo diray lacag, waayo waxaan ku dhahay haddii aabba lacag uu kuu soo diray, gabadha isbitaalka ka bixi. 6 maalina isbitaalka ku jirta, oksijiin aan ku filan haysataa, ee isbitaalada weyn gee, waayay hooyo dhahay. Laakiin muuna geynin isbitaal kale, wuxuu suubiyey lacagtuu jeebka iska gashtay isbitaalka isaga jirtay gabadhaydii. Maalintii 8-daad aniga isagoo is ag fadhino ayaa lambarkayga telefoonka waxaa laga soo wacay isbitaalka, ilaan kaarkayga ayaa waxaa ku qornaa, kaarkii isbitaalka aan ku dhalay ayaa lambarkayga ku qornaa. Kaarkii isbitaalkii markuu telefoonka soo wacay wuxuu dhahay heblaaye mi ahaa, gabadhiina way dhimatay ee soo doonta meydkeeda. Waa naxay wallaahi, waay gabadha inay dhimato isagaa sababteeda leh, waay lacagtii aabbihiisa uu siiyey. Aniga wuxuu dhahay isbitaalkii waa ka bedelay, laakiin muusan ka bedelin. Ugu dambeyn 8 beri kadib gabadhii way dhimatay, waxaa nola keenay meydkeedii, waana aasnay gabadhii. Waxaa nola sheedaa xanuunkii anigu laygu qalqalay iyo xanuunkii gabadhaydii, geeridaydii, waa curudaydii. Waxaan ku dhahay miyaanu naxariis lahayn, miyaad dareen aabba kugu jirin, miyaad dareen dadnimo kugu jirin. Gabadhii adigu Ilaahay ku siiyey, miyaa lacag ka dooratay aabbaha inuu lacag ku siiyey, miyaa gabadhaadii isbitaal oksijiin ah aad geyn weysay oo 8 maalin kadib ay dhimatay. Waxay u dhahay warkaa iyo qeeladaas inay iga deyso, gurigan haddii aad sii joogto iyo haddii aad ka baxdo, adigaa isku joogo, adigaan isku baxay. Waxaan ku dhahay naxariis bidaadanima ma lihid, adigu meeshaasaan ku buuqnay. Wuxuu dhahay gurigayga iga bax, waa murugo, waa ciil, waa xanuun. Anigoo la qalay oo qaliin la jarjaray, anoo gabadhii laygu jarjaray 8 maalin dhalan, iyo gabadheyda geerideyda, iyo naxariis daro, iyo guriga iga baxa, u dhahay waan baxay, ilan meel kalean aado ma leh, guriga abtigaygan aaday, rafaad iyo silac iyo nolol xumo. Waxaan wacay reerkayga, waxaan ku dhahay nolosheeda meel xunay maraysaa, waa idin baryaa iyo caawiya. Waxaad tihiin dadkaygii, waxaad tihiin ehelkaygii, shalay culays aad idinku isoo saarteen ayaa maanta tan i gelisay. Haddii gabar walaalaheeda iyo hooyadeeda wanaagga ay ka hesho aan idinka heli lahaa, maanta anigu gudkaan ma geli lahayn. Intaan isdhahaya culayska ku jirtid ka bax, ayaan waxaan sii galay culayska daran, nin arxan dara ah. Ubadka Ilaahay siiya xataa aan u naxaynin, xaaska uu qabaan uxin Ilaahay madaxa ii geli. Waa idin baryaa dadkaygiiyo, waa idin baryaa ehelkayga iyo caawiya. Waxaan waayey qof iyo naxariisto, waxaan waayey qof ninkaan iga dhiciyo. Wuxuu i arkay inaan dad la'aanahay, wuxuu i arkay inaan dad la'aanahay, wuxuu i arkay qof igala hadlaya inuu jirin.
sida uu doono way dilaacan tahay isaga feer ugu dhufta waay marmarka qaar way xanuuneysaa wax ugu suubinay dhibaato ma leh cunugteeda curudaha inay geeriyootana isaga sababteeda leh oo lacag uu ka doortay maanta waxaan ku suganahay guriga abtigay reerkeygii hadii aan la hadlo xirinka adaa keensatay ama iska fur ama ha ku qaba adiga ku taala isaguna wuxuu arkay cid igala hadlaysa inay jirin marka abtigay markuu la hadlay wuxuu ku dhahay ha ku soo noqoto guriga aniga kuma noqon karo gurigaas inuu isoo waco wuxuu idhahay weligaa kuma furaayay noloshaada inta ka dhiman madaxaaga waa haysanaa waana kugu silcinaa ma aqaano dembigaan galay ma aqaano rafaadka aan maraayo waxaan rabaa adiga iyo asxaabtaada inay ii soo ducaysaan talada aan qaatay ah inaan ku laabaninna sida idinla tahay nolosha way xanuun badan tahay aada ay u dhib badan tahay runtii xal ayaa la wadaagay isla maantii waa duubay waayo waan sii haysan waayay qisooyin badan iyadoo noo taalo ayaan soo hormariyey si aan ugu ducayno gabadha walaasheena waxaan u qaban karnana aan u qabanno horta maanta waxay noogu baahan tahay duco horta talada aan siinayo waxay tahay fikirka waxaan kula qabaa ninkii gabadhiisa u nixi waayey oo geerida gabadhiisa isaga sabab u ah oo maanta lacag ka doortay inaadna ku noqonin wax walboo kugu dhacay waxaan leeyahay dunida waxaa ku nool kuwa aanan naxariista iyo qalbigoodaba aana ilaahayba ku beerinba waayo ubadkaaga meelu ku nafbaxaayo sidee lacag ku dooran kartaa sidee lacag ku qaadan kartaa ubadkaagii oo geeriyoonaya oo dhimanaya lacag adigu aad hayso sidee allu ragu qaar damiir xumaa oo nafsi badnaa dhammaan asxaabteeda quruxda badan aan u ducayna walaasheena waxaan la dadaarmayaa waalidka iyo walaalaha gabdhaha markay yar yihiin inay bahalkaanoo kale u soo ordaan idinkaa sabab u noqonaayo guriga markaad culays ku saartaan markaad guriga jacayl walaaltinimo iyo waalidnimo ay ku weyso oo aad ku silcisaan oo dishaan kanoo kale u soo ordaysaa kan aan naxariisanayn inay u soo ordaysaa markaasuu sidoo doono u qalaa siduu doono u cunaa waxaa idinka codsanayaa inaad u ducaysaan gabadhan masaakiinta ah gabdhaha ha loo naxo gabdhaha ha loo naxariisto waalid iyo walaal iyo nimankaba gabdhaha u naxariista gabdhaha u naxariista waa masaakiin gabdhaha sidaan oo kale ayaa ku dhacayso markaad guriga waalidka iyo walaalaha ku soo silcisaan walaal waxaan ku leeyahay weligaa ha u noqonin madaxaaga maalintay noqoto wuu ku siinayaa waa kuu soo ducaynaynaa in ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo in gabadha kaa sakiirtane sakiir aakhiro ilaahay kaaga dhigo owlaad baari a ilaahay ku siiyo nolol qurux badanna ilaahay ku siiyo waalidkaaga iyo walaalahaagan ilaahay wanaagga dhanka wanaagga ah ilaahay inuu tuso ha loo naxariisto gabdhaha walaalahayga qiimaha badan gabadhaan aan u ducayno walaasheenaa fikraddiinana muhiimkaanana siiya waxay ka mid tahay dadka nagu xiran dhammaantiin waxaa idinka baryaa u soo duceeya qaybta qoraalada dhan ha noqoto duco u soo duceeya inuu ilaahay ka saaro qalbigana u qaboojo walaahi markay ila hadlaysay ma aqaano sidaan noqday u soo duceeya waa idin baryaa dhammaan walaalaha ku xiran higsi number one ha noqoto qaybta qoraalada dhan duco u soo duceeya gabadha walaasheena inuu ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo walaal waxaan ku leeyahay ilaahay idinkiisa nolol farxad leh ayaan kuu rajaynayaa nolol farxad leh aan kuu rajaynayaa kuwa gabdhaha ku dheelaayo waxaan idin leeyahay gabdhaha qiimahooda bart waalidkana waxaan leeyahay ilmaha aa dhasheen iyo gabdhaha walaalaha u tihiin ixtiraamkooda iyo qiimahooda bart maanta tan dembiya ku leedihin idinkay idinka soo ordayso ayay tan u gashay waa maadsantihiin meel walbaa joogtaan dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku cusub youtube-keena waxaan leeyahay subscribe inoo saara noonashii sheergaraya si asxaab qurux badan aan ku helno walaalaha nala jooga ee qiimaha badan waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin fikradihiina quruxda badan iyo laygiina iyo sheerkiina aad baad u mahadsantihiin halkaan naga daawanayso waa higsi anigu waa subra carab meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay wanaagga ha bato aan u ducayno dadka mar walba kheyrkii wanaagaan u helinno waa mahadsantihiin meel walbaad joogtaan waxaan ku leeyahay ha guulaysta jacaylka ha guulaysta jacaylka.